daawadyaal halkani waa daauusmeydi waxaad ku soo dhowaataan xoga xasaasi ah maxaad kala socotaa waxaa isku afgarteen ra-iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdi barre iyo madaxweynaha jubbaland axmed madoobe arrin lagu wajahayo gobolka gedo soo noloninsarajada axmed madoobe ayay ka wada hadleen xog ayaanu ka heynaa waan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha soomaaliya xasan sheekh maxamuudna waxaa loogu baaqi inuu xilka ka qaado ra-iisul wasaarihiisa xamse cabdi barre xilli muddo kooban uu xamse xafiiska joogo maxaa loo qoonsaday xamse iyana waannu eegi doonaa etoobiyana waxaannu daawadeyaal idinkaga henaa ciidamada etoobiya ee dalkaasi iyo weliba jabahadda t b l fta oo iyagu lagu eedeeyey inay sameeyeen ficillo aan horay looga baran gudaha dalkaasi etoobiya wararkaas ayaan daawadeyaal muuqaalkan ku fah-faahin doonaa waxaan ku bilaabayaa madaxweynaha jubbaland iyo ra-iisul wasaaraha soomaaliya sheekada ku saabsan madaxweynaha maamulka jubbaland axmed moxamed islaam axmed madoobe ayaa ka dalbaday ra'iisul wasaaraha soomaaliya xamse cabdibarre inuu tago gacantan u soo geliyo gobolka gedo wada hadal khadka teleefonka ku dhex maray mar sii horaysay madoobe iyo xamse ayaa la sheegay inay markaasi ka arinsadeen sidii dib jubbaland loogu soo celin lahaa gacanteeda gobolka gedo maamulka iyo waxgaradka gobolka gedo ayaa madaxweynaha jubbalan waxaay isku araagti ka ahayn weli qaabka loo wajahayo maamulidda reer gedo xilli dowladdii hore ee nabad ii nolol ay gedo malafkeeda gacanta u gulisay ama iyado gacantay ku heysay wasiirka koowaad ee soomaaliya xamse cabdi barre ayaa amray in wasiirka amniga gudaha brofesor doodisho iyo wasiirka arrimaha gudaha axmed macalin fiqi ay markaasi dabcan in shaqadaas ay fuliyaan weliba deg deg loo galo howlgallo arrinta gedo oo jubbaland markaasi la hoos geenayo xogaha la helayo ayaa waxay sheegayaan maamulka jubbalan waa maamulka iyo waxgaradka gobolka gede ay dabcan arrintaasi ka biyodiideen balse ay hadda u muuqato in jujuub la gelin doono madaxweyne axmed madobe ayaana codsigiisa la fulin <FM> doonaa <FM> lama saadaalin karo siday u aqbali doonaan reer hiiraan ama reer gedo aniraahde qorshaha axmed madobe oo markan isagu kaashanaya ra'iisul wasaare xamse xilli kulamo arrimahaas lagu diidan yahay laga qaban qaabinayo gobolka gedo sanadkii labakun sagaaliyo tobankii ra'iisul wasaare xamse cabdibarre ayaa ahaa guddoomiyihii guddiga doorashooyinka jubbalan waxaanuu qeyb ku lahaa guushii dib u doorasho ee axmed madobe ku soo baxay taas beddelkeedana axmed ayaa xamse siiyey kursi xildhibaan baarlamaanka federaalka soomaaliya ka hor intaaanu madaxweyne xasan sheekh maxamuud u magacaabin xamse inuu noqdo ra'iisul wasaaraha soomaaliya shan iyo tobankii bishii juun ee sannadkan axmed iyo weliba xamse labaduba waxay ka soo wada jeedaan beesha ogaadeen waxaana suuragal ah beesha mareexaan ee degta gobolka gedo inay markaasi diidi doonto qorshaha beeshaasi siyaasiyiintoodu ay wadaan ee markaasi jujuub kala doonayaen gedo loogu gacangeliyo axmed madoobe axmed medoobe aad ayuu u danaynayaa gedo in maamulkiisa la hoos keeno in kastoo maamul ahaan iyadu ay ka tirsan tahay jubbalan haddana waxa ka soconaya gobolka gedo ma ahan wax axmed medoobe isagu dhankiisa ka yimaada oo wax markaasi reer gedo iyagu gaar u ah madaxweynaha soomaaliyana baaq ayaa loo dirayaa senator cabdi ismaaciil samator oo isagoo ka mid ah xildhibaanada aqalka sare ee soomaaliya ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya waxa uu ugu baaqay inuu beddel ku sameeyo ra'iisul wasaarihiisa hadda xafiiska jooga ee xamso cabdibarre sababo ayuuna markaasi daba dhigey sanatorkan ayaa ku dooday in xilligan loo baahan yahay in xilka ra'iisul wasaaraha la keeno aqoon-yahan tayo leh oo bulshada haggi kara isla markaana lagu aamini karo dowladda madaxweynuhu waa inuu soo nooleeya kalsoonidii hoggaamiyo qaran isagoo ku howlaya afar arrimood ugu horreyn waxaa loo baahan yahay in la beddelo ra'iisul wasaaraha iyo golaha wasiirrada lana keeno aqoon-yahanno soomaaliyeed oo tayo leh oo bulshada haggi kara dowladdana lagu aamini karo ayuu yidhi senator cabdi ismaaciil samatar oo markaasi qoraal ku qoray wargees caalamiya sidoo kale waxa uu sheegay in ra'iisul wasaareha hadda xil ka haya iyo wasiirradiisa loo magacaabay sidii u madaxweynuhu noqon lahaa madaxa fulinta ee xukuumadda halkii ay ahayd inuu markaasi ka noqdo madaxda madaxa qaranka madaxweynuhu waa inuu ciyaaro kaalin markaas hoggaamino hoggaamiyannimo oo uu ku dhaqaaqo isbedello waaweyn sida inuu markaasi beddelo ra'iisul wasaareha ayuu sidoo kale yidhi master somator senatorka oo qormo dood badan dhalisay ka qoray xaaladda soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu ka digey in dagaalkala gula jiro al-shabaab uu dalka u horseedo marxalad aan markaasi ka soo noqosho lahayn dagaalka al-shabaab ee hadda socda iyo beelaha hubka la siiyey lana abaabulay haddii aan la maarayn waxa ay soomaaliya u horseedi doonaan cadaab ayuu yidhi senator ugu dambeen waxa uu senatorka soo jeediyey in caasimada dalka ee muqdisho la hagaajiyo maamulkeeda iyo ammaankeeda ogolaanshana loo siiyo dadkeeda inay markaasi soo doortaan maamulkooda sida duqa magaalada muqdisho i waliba golaha deegaanka siduu markaasi ku taliyey xildhibaankan ka tirsan aqalka sare ee soomaaliya ra'iisul wasaare xamsi cabdibarre ayaa lagu tilmaamaa inuu yahay ra'iisul wasaarei ugu qaboobaa ee soo mara xukuumadihii kala dambeeyey ee dalka isagoo markaas dabcan lagu soo xushay inuu yahay saaxiib ay muddo badan wada joogeen xasan sheekh maxamuud islamarkaana sidoo kale xasan uu xilka ra'iisul wasaarnimada markaasi uu u diidanaa inuu u magacaabo shakhsiyaad ka soo jeeda beelaha majerteyniya marreexaan oo iyagu inta badan xelalkaas heli jiray waana xamse waxa uu noqday ninkii ugu horreeyey ee beesha ogaadeen ka soo jeeda ee isagu noqda madaxa fulinta ee soomaaliya ama ra'iisul wasaaraha markanna hadaawadayaal haddii aanu egna dhankaas iyo dalka etoobiya waxaa soo baxaya dhacdooyan la yaab leh oo markaasi ka dhacay gudaha waddankaasi etoobiya ciidamada federaalka ee dalkaasi etoobiya iyo xoogagga fallaagadaha ee tigreega ee t b lfta magacooda loo soo gaabiyo ayaa bilaabay inay ficillo aan dabcan ama ficillo xunxun ay ka sameeyaan furinta hore ee dagaalka xilli ay madaxdooda ku sugan yihiin dalka kenya kana wada hadlayaan sidii hubka markaasi loo wada dhigi lahaa la taliyaha dhinaca ammaanka ee ra'iisul wasaaraha etoobiya abi axmed ayaa telefishinka etoobiya ee fadhigiisu yahay maraykanka waxa uuu sheegay in talaadadii ciidamada tigreegu ee iyagu dagaalamayey ay markaasi u tageen milatariga federaalka ee furinta hore joogay iyagoo markaasi ka doontay raashin iyo weliba sigaar waxaana taasuu ku tilmaamay wax aan horay u dhicin raashin ayay cunayaan waxa ay ka helayaan sigaar sawirro ayay isla gelayaan si wada jiraana waxay u aasayaan meydadka run ahaantii mas-uuliyiinta t b l ft waxay noo sheegeen inay hayaan muuqaallo laga duubay waxyaabahaasi oo dhan waana la qaadan doonaa ayuu sidaas ayuu yidhi isagoo markaas waraysi bixinayey la taliyaha dhanka ammaanka ra'iisul wasaareha etobiyaoo redwan waxa uu sheegay in ciidanka labada inacba ay u helan yihiin hanaanka nabadda ee socda maadaama aysan ku faraxsanayn dilka ay markaasi su gaysanayaan iyo dhimashada tirada badan waxay doonayaan in naftooda ay badbaadiyaan waalidiintoodana caawiyaan dhibaatadana waxa ay ka taagan tahay dhinaca siyaasadda isla markii siyaasadda xal loo helana wax waliba si caadi ah ayay ku soo noqon doonaan ayuu sidoo kale raaciyey la taliyaha taliyaha guud a ciidanka militariga etoobiya iyo taliyaha jabhadda t b l fta ayaa iyagu waxa ay markaasi ku wada sugan yihiin magaalada nairobi iyagoo markaasi ka hadlaya qorshaha hubka dhigista t b lfta iyo sidii dhaqan celin loogu samayn lahaa dagaalyahanadooda sida lagu xusay heshiiska nabadeed ee ay labada dhinac ku kala seexdeen dalka koonfur afrika labadii bisha nofembar in kastoo horay loogu eedeen jiray ciidamada labada dhinacba inay markaasi tacadiyo waaweyn ka geystaan gudaha dalkaasi etoobiya gaar ahaana furimmaha dagaalka haddana tani hadda shoo shaabaxday waxay muujinaysaa inay soo dhowaansho aad u sarreeya markaasi ay gaarayaan jabhadda fallaagada iyo weliba milatariga etoobiya